Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh daawadayaal ku soo dhawaada warkeena habeenimo oo xilligan idin ka imanaya studioha dhexe RTN oo ku leeyahay magaalada Nairobi warkana waxa u diyaara aniga oo Iglaana Salaax qodobada ugu waaweyn aad warkeena xilligan ku maqli doontaan waxa kamida saddex xubnood oo ka tirsan gudiga madaxa banaane ee doorashooyinka dalka Kenya ayaa maanta ku dhawaaqay inay iscasileen wasaaradda qorsheynta ee Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ka furtay shir looga hadlayo xeerka hay'adaha aan dawliga ahayn ee ka hawlgala gudaha Soomaaliya. Wasiirka beeraha ee Soomaaliland ayaa deeq loogu talagalay beeralayda ku dhaqan gobolka Awdal u qaybiyay deegaano hoostaga gobolka Awdal.